وفدي وهوغامينيه وزير كحيغينكا وزارده اريمها قدها سوماليلان ويوهليان اباندولاها كوباد عيدمدا سوماليلان سرية قوتو عبد الرزاق سعيد بولالا يتليالك لو دورا وحانا مسؤولين تاني كورمار شغاي كويما دان دقمدا بوراما وجدد سعودالكو غاي وحي مسؤولين تاني كوشيغين حقوق او نقشاد حالد قود دقمدا بوراما يسيدي لوسو افجاري لها شقاقوين مدوينكي ودن بيباكتاقنا magalada Borama waxana mas'uuliyiinta ay kormeer ku soo mareen goobaha kala duwan ee maranku ka taagan yahay Nasir Aidid wasiir ku xigeenka wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliland oo warfidiyada kula hadlay gudaha magalada Borama ayaa waxa uu faahfaahin dheeri ah ka bixiyay ujeedada socdaalkooda xilligan ay ku yimaadeen magalada Borama horta dhamaantii waxaan islaamayaa gobolka awdalo dhan ee waxaan u nimi kulli shaqooyinkiiska caadiga ah uu safar shaqaan uu caadi ah waxaanu hayaa wafti baan u hayn aniga iyo taliyasha ciidamada qaranka ee kala duwan qaar ka mid ah laba jananaar iyo gaashaan la sare ee xubno ka tirsan farsamada qaano ka tirsan hawlaha guud wasaaradda hawlaha guud agaasimaheeda waa xululka kulli waxaanu nimid shaqo hawl shaqo waa maqal simbiriyaha ba shaqo yar ka jirtay meel dhul la isku haystay iyo farsamooyin aan kaas aad u xaq abniga uu wax qoseeya oo kala duwan ayaan u nimi insha Allah taala kulli waan si joogdana maalmaha soo socdana marka wixii ka dibeyn wixii wareed dambe kala qaadan doonaa iyo xaaladaha sabarad baan kala qaadan doonaa imagay intaa hor raac maalidi si sheegina hadii la ilaado marka sababtaas aanu hawshina insha Allah wali ma dhex gelin laakiin waan geli doonaa hadii la ilaado markaan inta horse galay hadbaal waxaanu marayna kulli waan ka socon doonaa hadii la ilaado meel fiican weyn oo marisa sidoo kale isaguna waxa dhankiisa halkaas ka hadlay abaandulaha koobaad ee ciidamada Soomaaliland sareeyo guuta Cabdirasaaq Saciid Bullaale waxana uu ka dhawaajiyay hadalku wuxuu noogu dhan yahay wasiir ku xigeenka dadku markay daanaga naarkaan General Muuse oo ah taliyaha aagga bariga oo ku joogay hawl shaqo Hargeysa isna ila socda oo gudiga waftiga kamida kashaalla sare abdudheer oo hoggaanka gaadiid kamida kulli markii kamarada laga arko nimankayaga tuutaysan waxa loo oranaya wasiirka iyo hawlaha guud ee gaasimiin dhulkuna uu nala socdaa xog baa ma ahay waxaanu nimi shaqo arintii ciidanka ay ugu horeeyso halkii airport ka sokeysay ay ugu horeeyseen dhulka ciidanka ay fadhiyeen oo masharci bay ku fadhiyeen mise way iska fadhiyeen muddad kale yaale madan guudba arinta oo la geli doono la gudageli doono ay ugu horeeyso ciidan ahaan waxaanu ciidan ahaan isu soo raacnay intaydaas oo mas'uul ciidan ahaan inaan ciidanka xaqiisa hadaan xaq lahayn aanu ka saarno hawlaha kale ee gobolka Abniina waanu nimi sida wasiirku sheegay wa Imran Hussein Aadan wararka muqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Borama.